أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند أعلن سيدة ميديا وأنا سلام يا أفريطانك يا بقولك سلام بعد كيد عبدالقادر بيان بالي راه أنا قول تشوك قولك تقدر برع وحان ماشي كدعها يا قرعيل لولك وان قانو وادولك أنتان كلها كاضي oo farmaajo iyo qorqor iyo habar gidir dhaxdeedii isku jibinayaan oo wax dhimanaya aan cid kale ahayn iyo Fahd Yasiin wadba saddexda nin baad iska qaban weydeen oo kici weydeen idinkoo qarana oo maalin walba dhibaatada noocan oo foolxumada ah oo dadkii iyo deegaankii iyo maatadii ku burburayso ku baabaaday war iska qabta oo qorqor farmaajo u shaqeeya qabto gacanta ku dhiga kuwa kala iyo farmaajo iyo aqalka ay ku jireen jeegada ka qabta war waxba nil ku akhriyo ma qumanidin walaalina sidiina ahayn aydiid ka gadaal maxamed faarax aydiid ka dib inaynaan laba xarig isku guntin waxa dhuun qaatahaas ka qabta oo maatada ka qabta oo dadka ka qabta oo ragu waa ragini waxa meesha ku laanaya la iska horgeeyo ku baabahay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وسارة أحمد شيخ وحنكو باقي دقالك كسعد قرعيل ولقوها لاقمي ولقوها لاقمي ومضح اسكو شيك تفر لذا فيلا صومالي ورئيس الوسارة الرابل كوكية ايسان كهد لينين وقرقور كبقات كمدحوينها مدحوينها وقت يسر لماضي مدحويني هوري وقت يسر لماضي وكو أذيكسدي إنو هبر قدر اسكو لمايو اسكو حسوقة و أذيكسدي dagaalkaas loo koco hala joojiyo hala joojiyo dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta waxa ku dhamaanaya dagaalkaasi waa umadaysu waa ciyaalkii dhalinyaradii dalka wuxu tar lahayd waa maxan ku ilaadaa hormoodkii barito farmaajo fongor allah saaro wuxu filada u fadhiyaa shaaribay yahuud wuxu filada u fadhiyaa inuu umada soomaaliyeed hadba meel ciidan loo tababaray inay dalka difaacaan way cadaw ka qabtaan inuu Soomaaliya ku gumaado oo taliska xog iyo ku qabsado xukunka dib ugu soo noqdo ilaahay nagu ma soo kaacisho farmaajo fongor alla ku seer dhibaatada dhacaysa maanta adaa mas'uul ka ah wax allaale iyo waxa dhiig daadanaya maanta adaa mas'uul ka ah ilaahay waxaan kaaga baryeynaa ilaahay ha naga kaa qabto ilaahay shala ma kaa tuso ilaahay ha naga kaa qabto mid ka qeyb badan allah nagu kaa bedelo war caqligu ha shaqeeyo war habar gidiray caqligu ha shaqeeyo war dib isugu noqda war dagaalka hala joojiyo war dhalinyaradii dhamaatay war waalidkii banaanku roob ku daay war ummadii dhamayse war dagaal waxaan dhibahayn lagalama kulmo xabad wax laguma xaliyo war caqligu ha taliyo culummada iyo caamadu inta isku tagaan caqligu ha taliyo dadka la dhibaateeyay oo barna la qaxiyay dhalinyaradii dagaalka lagu xasuuqay 200 oo qof 200 oo wiil kor way u dhaaftaa dagaalka maanta ka socda gureel inay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen maxaa faa'iideen qorqor qeyr laawe ma iska qaban weydaan hada habar gidirtiin war saleebaan oo ninkan sheeydaanka ah oo shaatiga loo soo galiyay magaca saleebaan naga qabta ilaahu qorqor naga qabo oo ilaahu farmaajo naga qabo oo ilaahu kuwa ka qeyr badan dalka u keen war raisul wasaaraha maxaa waa mustaadu nin fiican oo eludiin aan ku maleeyneen dhibaatada maanta ka socota gureel inaad ka hadasho maahan saddex jeer baad waxaa tahay gureel ehelkeeda mar waxaa tahay kursiga gureel adaa ku fadhiya mar waxaa tahay maxan ku ilaadaa nin islaam sheeganayo laa ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah ku dhawaaqaya oo mas'uul ah ninka mas'uulka ah oo ehelu diinka ah waa inuu dhibaatada dhacaysa ka hadlo ma shaydaankii shaariba dheere shaariba qurmoone miyaa ku yiraha hadlin ood amarkiisa ku shaqaysaa war allah aga ka baq oo inta ilaahay ka baqdid ciidankan lagu daldalahayo oo waran iyo dhurwaa iyo haramcad iyo shayaadiinta la baxay oo awal aan moodayna dalka in loo soo tababaray laakiin loo soo tababaray in qabiilooyin lagu xasuuqo ciidanka la daldalahayo oo xamar laga daldalahayo oo gureel lagu daldalahayo ra-iisul wasaare ka hadal afku inuuna ku qalloocanoon carabka aadan liqin hadal maxamed xuseen rooble dalkan iyo dadkan la xasuuqahay galmudug adaa u dhashay war galmudug ma waxaad ugu dhalatay inaad maxaan ku iraaha dadka in la xasuuqo aad raalli ka noqoto kursiga aad ku fadhida kursiga galmudugu inuu yahay ma ogtahay rooble meesha ka kac rooble qabow dhinacaa dhaxan baa naga soo gashay
dadki waa baabaay hooyo ma noola oo ciyaal ma noola oo wax qaxay iyo waxaa la noqday iyo wax maxaan kuraa dagaaladii lagu gablamay roobla meesha ka kac roobla inaan ruuxu ku dhibin shacabkaaga u nax oo ilaahay ka cabso oo dadkan xamar askartan xamar laga daabulhayo askarta hala joojiya dheh qorqoor la hadal dagaalka dad u dir odayaashan wada shaaribada baktiyalo wada caloosha weyn leh oo halka inta badarka cuno dhahaya dagaal ha la galo odayaashan qanacalay waayaasha intaad ka baxdid dad ilaahay yaqaana u dir magaalada gureceel dagaalkan ha la joojiyo dadku waa ku baaba-een gureceel dagaal ma qaadi karto hadda kadib sii socda wada hadal nabadeed ha la furo ilaahay haddaad taqaaniin dagaalka joojiya war dagaalka ha la joojiyo war yaa ilaahay yaqaana war hawiyow caqli ma lihid miya war ma qoorqoorow quma yaa ku qaadee cali guud laawo ma ka liidataa cali guud laawo kabaqaadka farmaajo ahaa markuu arkay dadkiisa inuu dhammaanayana dhinacaas uga leexday war haddii dadkaaga lagu dhammeeyo wallaahi billaahi tallaahi inaadan kusee kusii fadhinayn caawa hadduu isagu soo noqdo wallaahi waa ku tuurhayaa wax uu kugu falhayana ma lahan war meesha intaad ka kacdid oo caqligaagu taliyo iimaanka inaan alla kaa qaadin war dadkaaga u nah war dalkaaga u nah war fiiri maamulada kulamida buglan fiiri doorasho qof iyo coday u dareertay adiguna maanta ciidan iyo hub baad waxaad u aruursay dadkaaga inaad layso oo aada barna qixisid barna maxaan kuraa tiraahid ha isla dhammeeyaan marka ciidankaa uu isgumaado waxaa isgumaadahayaa waa ciidankii habargidir cid kaloo meesha ku dhimanaysa ma lahan war ilaahay maka taqaanaa war hala kaco hiraabow kac war abgaalow kaca oo dadkan kala dhex gala caqligu ha shaqeeyo musharaxiinta iyo nimanka xildhibaanada raadinayow haddiidnaan kicin beriyaa idin dooranaya yaa wax idinku falahaya war ilaahay idin fungor war dalka iyo dadka u naxa war kursi aad raadinaysiin yaad xukumaysiin yaad beri madax u noqonaysiin haddaad dadkiina baabi'isiin allihiin sow alla maaha ummadda rasuulka sow kuma jirtaan war dagaalka ha la joojiyo war dadki waa dhammaaday dagaalka ha la joojiyo dadka ha la daba qabto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calasidii media horta marka hore waan idin salaamay dhowr jeer baan idiin soo duubay codad laakiin weli ma dhegeysan codkayga waxaa ida markaa taagan talooyin badanan kasoo bixiyay weli maanan maqal laakiin calansida waxaan aaminsanahay oo keliya adiga iyo ninka la yidhaahda cabdibalwaan iyo daahil calansoog habiyaha la sheegayaa inay saddexdaa nin yihiin waxaa ugu roonaa midowga masharaxiinta ma xiniyaha la qabtay ma dhaqankii daarada yaqaaneen baa cabsi geliyey nin kasta oo ama runta sheega ama dabcaan rag la gorgorto ma khaarisin jiray ma fahmin ma waxaa jiray dhaqamo badan oo habiyaha loo adeegsado oonan weligood iyo allahood ka ilbaxaynin ma rabin inaan codka dheereeyo laakiin hawiye waxaan filayaa ilaahay baa cabaadka u qoray ilaahay baana markasta markay yar nastaanba inay dagaalamaan iyo wax burburiyaan qora waa lo lodu markay gadoodo wax kasta oo ay aragta geeska kula carartaayo jartaa hawiye ma laha aragti dheer oo casharada soo maray ay wax ku qaataan laakiin way gadoodaan markuu xanuunku ka bato kolkaasi wax burburiyaan ma loo baahna aragti dheer wax walba garata kana hortagtaa loo baahan yahay sida midowgii musharaxiinta iyo ciidamadii badbaado qaran ay mar sameeyeen xaaladda taagan ku dayista marka aad ka hortagto wadanku nabad buu ahaanayaa dadkuna dad siman buu ahaanayaa dad wada tashado wax wadadabay noqonayaan waxaa weeyaan dabeecadaha aan hawiya ka ilbixin waa in laysoo adeegsado daaroodna ma wada yaqaano fikirka iyo maskaxdaasi hal reer baa iskale waxaa soo bilaabay maxamed siyaad barre 20 sannadood baa laydin kala ilaalinayay markii uu dhacayna waa kii yidhi hawiye qorigan ka ilaalinaya qorigana gacanta u galay idinkun baa laska kiin horgeeyaa idinkun baa laska kiin dhuftaa 20 sannadood cadeeb aada soo marteen cadeebkii aada soo marteen cabaadkuna dheeraa waxaad ka dambaysiiseen 30 sannadood markaad idinkuna isbaabiseen dadkiina baabiseen
إدميرستين إسكنا ولا العريس ستين وحلقي أي أحيد بق إنا نبدأ يدو النمدة يدو قعنتي إنا كتشرته هذا مدى الصومالي يدو للمارس وكانتان إنا تلاثان مرحا ويدان حرانا يا يو دولي دوزي بي نكباب بينا ماركي آنا لك أفتنا دالين يردا واحد كورن عودت بقبانا دولي دوزي بي نكباب بينا ها ومسي سن دولي صومالي إنا يقول هايان ها ها عرازي نبان كوري ويا عرازي من تتاقي هاي عرازي ندي آن لحانا ويعد هاي بنادي قدوح صومالي إنو كايل بحافي عن بالكوري يرى تسنود بالاسو في مدفنية إذن كوكا البحيو ركور كيدا شريح هذا حدنا إنا مانتا نمبلين لو استعماله أو برتي كوبي على فكسان لو غاري لغن ميسو وحاويان واللوء عن إذن كنت المعامل بيتام عن هي ظلمي تاهي حال قلو وأبقال كوبي لهذان أنا قاعد اللي أياد سكو دراعاتهن وأوغادين وعدا عد دادكو اسكا دحكرا دادكو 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 اسكا قاتا iskada waa Soomaaliya xawshidaynu ka weesheeno waa reesan ino soo kordhay 100 milyan barnaan iska difaacnay bilayeen 100 kii milyan ragay rabayna ku difaacana Soomaalida aan dhabar kun ka jabiyaan markay daaran ee la baabiyo ayay yiraahdaan aga kolkay ayay yiraahdaan sida hawiyaha loo godo dabay noqdaano kolkaas iyaguna wax iska dhacayaan waa la yaqaana waa dhaqanba labab qolo sanadood ay ku soo dagaalamayaan bismillaahir rahmaanir rahiim waana marhala soo noqday waxaan soo noqono waxyaalood qorqor iyo ila galiyada siyaasiyashku huu siyaasiga soo sheegay habarkii sheeganahay iyo kuwa meel ku shara lahaa abdacasiis baan dhacay meel kale la rabo dhowr kelmad ka inaado siyaasiga habarkii waxaan leeyahay horta waa dambaynta dadku waa dambaynta makiina siyaasi habarkii baa jira waa la dambaynay ilaa yahay la toobad keeno siyaasi ma jiro islaantii Israel ahaan lahayd baa ka wada siyaasiisan ka qoroon ka talaroon ka go'aan roon sababtu waxay tahay nimanka caruurtoodii iyo hooyadood iyo aabahood iyo indhoolihii iyo amoolihii iyo curyaankii iyo ardadii qur-aanka iyo gurigoodii dumiyey oo maxmed u gowracaya haba nisoo ya barawaynaa hebel oo fiirib hebel baalid hebel ku bedel haba nisoo baxaynaa maamad dad lag dabahay haddii aad u rutay aan dilo bal galad uu gal warad uu gal hebel bal soo rida aad awe hebel ku inta hadda baabi nimak oran way barbar ku kaash barbar ku kaash hawshan hawshan waa dhex galahay ana xisaab tabayn anaga tashareyn anaga hadda dirreyn tala ku dirreyn hadda heshiinay tala ku heshiinayna naga fariisto farmaacin naga fariisto ma ka oran waayo siyaasada habar geer horta dul aan la habood meena jiro warigiisna ma siyaasada habar geer wax tala ma arag noo sheedo ma arag ba yaa odaygii dhintay wax ka dambeeya ma aan arag haddana aan la habood ah ku dhacay ku waad noole ma galat iyada waa loo raadi ka haray oo baqtiyay oo dadka loo assassination sameen jiray ba siyaasi ah yaa mid yalaba ma haray ma galat iyey weel xuna macal weyn oo aan waligiisba wadanka imaan aan waligiisba aan wax aqoon oo tala aqoon oo aan lala tashan jirin oo meel ay mar ugu dhiftay dad oo leeyahay habargeer baatay meesh ku soo galay taas waa siyaasigii midna qorqor baa leh qorqorow horta midku waa in mahayo talbaatay kuma lihi talbaat laakiin waa lagula xisaabtamahayaan wixii nool waa kula xisaabtamahayaan haddii maanta dadkiin door ka dhammaaday oo nuux garta ka dhammaaday habar gidir oo nuux oran kara ka dhammaaday waxba dhala doona taasoo oo malaha mar inta uu nooshay waxba dhala doona inta nooshay balmaha ma wajiraan waxba dhala doona hadaaba dhiman waa lagu la xisaabtamay yaa farmaacho gurgiisana habar gidir hor kacdo oo taleysa ku hor kacdo oo mabdiisa hor kacdo oo wuxuu ku sheegay koor kacdo oo maanta noola timaado amar baan ugu dhacay markaa shala galab la habar geeyay hal habar loo soo hawo daays markaa la soo hawo habar geeyay hawo daays markaa leedahay sababtu waxa weeye asaas u leedahay wana ma yahay waxa sanaba hor war war nabo horboode in aad imaanta dilahay arosh dibiga hal nabo horboode ya waxa la mid noqday alorgel uradkaaga alxamaqal jaal loo gaalay Allah ka dhigay suu habaare uradkaaga aloo geelo ka Allah ka dhigay suu habaare jiray waaga yareen
مقرات هاس علور جيل بنقط إن علور جيل كلون نقوي مقرات ما يره دين هلا الله يهوي ذي أباي هل الدلو إن ولا هل الدلو وانا انا بره دي بانك حساب تبا هنا ورت باسر تاني سعودي وارون واي هدي دي ما اسوت انا يضا هدي دي دان اسوت انا انا هلو تسمع لا يال حساب تبا هنا هدي حقت هي يعطي ثلاثه انا بلا انا وسهر ولا انا وسهر ما قلت ما قلت مدا مداس كو ماشي كو شرا لفت قريبا نقول نغا دعي بين لو يتوغاتي ابين وس اني انا دلي انا الى الله وعيتها يا مان بركيكينا كدي عين لها رجع كفان الهيدين لما تشير إلا رأى وحالي يري جيسي وحالي الشيخ ديقس الشوشوالة يشيب شرط دبالة شي شرط دبالة لما تشير روة لما تشير شروة إلا رأى الهي وابابا انت واسك لينكو ماركو ويلكي نيما ديشين وكو قلو عرسكو رأي رجع ما أنت لين كابق لها وعود لين كابق لها وحكو لحسن افتمل الهيدين اللي قايس عرأي لحال قاوشاق غرغور ويدي فرماكا ويدي ماشا صادقتين ما قردتين لفتا قرن دين بماله حد رحان كسو حاغا ماشا ما قردت رقاقي أذا عوني أذا رقاقي عوني ما هو بادي قاس عونا هيا ميدا تشاوشوسا ميدا الدشو ميدا فرماكا وقويسو يادكا دكت ما حاكو لكو الحساب طويسا ما بين بالسو الشيغ هيا حبيبي قريب ما يخونا بين تغذتك أو مغشين إنسان واقنا تما ما أحمر قريب وابا بيسن بين الله أنا كتورتين هو جن وابا بيسن هو جن متشرو هو هو جن إنت قال لي هيراب كتشرو ما جاء جاهيو بركة تلام ماله وتوفيق ماله وأضيم ماله وكرة ضبيم ماله ورقيق أقله يا يعني هاي نكدك ما نغا واحد خد عاي يا كدعاء عيسى سلام علي يا سلام علي دم بقوا ولا قش لكن وازكرتوا ودعاء سنة وسألين لكن هذا من اسمين نقرن من الدعيسا وحنا اسمه الشيخ يا وكاس المهني يهو جدي يا بي ماد الشيخ من المرس وقت الميقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة الميديا كل جوائد والسلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال مقعي وحالي رضا الحاجي مطوركا ولا لحقون ولا عاصمة انجليسكا مركا ولا ليال وحيني شيخ لهي مركان مركي كهر ريسي أن سو دوباي رئيس الوزارة الروبلي وعن كعود صدي دقال كان كدع عايو قرعيل إن أو واحد له أو آدو أو يعني كسو أضيي أو لحظو أو كل دحقال أربي لكن ويس تور تقل ويسي ولا ليالو مركي دولة دان مدعوين فرماجو إي رئيس الوزارة الروبلي أي دولة كيهين إبو وعن ميل وربا كدع عاي راني إسكي كيهين إكران تاليد كيس كيدي والحيري مردم بلا اسمه ورئيسان عايو مركي ميشن دولة كمدرتو arinta loo kala hadba galo muddo ka socotana magaalada muqdisho ay ku soo socota doorashada ma jirto walaalayaalow intaas aan idin ka codsaa dadka inaad dhagood ku dhibciisiin mucaaradka maalin walba doorashada waqtigeeda ku dhacdo ku hayana dadkooda ku dhibciya inaysa doorasho meeshan ka dhicin oo sidii galmudug loo baabiinayo loo baabi doono ogaado oo nin walba gurigiisa lagu rushay doono ha ogaado salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas aan ugu baxaynay warkiga dhagaystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka